asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu kulanti wanaagsan daawadayaal meel kastoo nagala socotaan waa duhurnimo arbacaa bisha nofembarna ay tahay afar iyo labaatan sannada labada kun iyo koob yo labaatanka qodobada aad barnaamijkeenna ku maqli doontaanna waxaa ka mid a ciidamada dowlada federaalka etoobiya iyo kuwa dowlad deegaanada dalkaasi oo isbahaysanaya ayaa weerar culus ku qaaday magaalooyin shana oo horay ugula wareegeen xoogan jabhadaha kadib markii wrwasaaraha dalkaasi sheegay shalay inuu tegi doono goobaha hore ee dagaalka ergeygii midooga afrika u qaabilsanaa dhexdhexaadinta colaadda dalka itoobiya oo lasoo sheegayo inuu fashilmay xaaladda hogaamiyihii hore ee dhalinyarada oromada jawar maxamed oo laga dayrinayo qodobadaas iyo qodobo kale oo faah-faahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan saaxiibayaal soo dhowaada kadib markii uu ra-isul wasaaraha dalka itoobiya shalay ku dhawaaqay inuu tegi doono goobaha hore ee dagaalka islamarkaana uu toos u hogaamin doono dagaalada ay la geli doonaan jabhadaha isbahaysiga ee ku siqaya magaalooyinka waaweyn ee dalkaasi ayaa durbo waxaa ka bilowday howlgallo culus dalkaasi etoobiya oo ay qaadayaan ciidamada dalkaasi iyo kuwa dowlad deegaanada oo isbahaysanaya waxaana lasoo sheegayaa in halkaasi ay ku weerareen xalay ilaa iyo shalay magaalooyin shan ah oo ku kala yaalla gobollo badan oo dalkaasi ka mid a waxaana la sheegayaa in ra-iisul wasaaraha dalka etoobiya uu dagaalka ka furay shan furimood oo cusub furimaha cusub ee dagaalka haatan uu ka bilowday ayaa waxaa ka mid a magaalada baati oo ku taalla gobolka canfarta islamarkaana masaafo aan dheerayn u jirta magaaladii hore ay ula wareegeen ciidamada jabhaduhu ee kombolja magaalada baati ay ciidamada dalka etoobiya iyo kuwa canfarta oo iswato ay weerareen ayaa horay waxaa u haystay kooxaha t b lfta waxaana lasoo sheegayaa in dagaalkii shalay ka dhacay magaalada batti ay gebi ahaanba kula wareegeen ciidamada dalka etoobiya iyo kuwa canfarta oo isbahaysanaya waxaana la sheegayaa in halkaasi ay ka sameeyeen ciidamada dalka etoobiya dhaqdhaqaaq xoogan oo ay doonayaan inay ugu dhaqaaqaan dhanka magaalada muhiimka ah ee kombolja kombolja oo ahayd magaaladii hore khatarta weyn u gelisay magaalada caasimadda ah ee dhisababa ayaa haatan u muuqata in ciidamada dalka etoobiya iyo kuwa canfarta oo iswata ay doonayaan inay kasoo galaan dhinaca gobolka canfarta waxaana la sheegayaa in halkaasi <muchas> ay keliya u dhexayso magaalada baati iyo magaalada kombolja magaalo lagu magacaabo garba oo ay ku sugan yihiin ciidamada t b l ft waxaana la fiilayaa halkaasi inay ka difaaci doonaan ciidamada t b l ft ciidamadan isbahaysiga cusub ee iswata ee dowlada federaalk etoobiya iyo waliba kuwa canfarta oo weerarkan doonaya inay ku gaadhaan magaalada combolja waxaana la filayaa in aagan cusub ee haatan ay dagaalka ka bilaabeen ciidamada dalka etoobiya iyo kuwa canfartu uu noqon doono marin muhiim ah islamarkaana laga aadi doono magaalooyinka kombolja iyo dasia magaalooyinkaas oo khatar badan ku haya magaalada caasimada ah ee dhisababa waxaana u muuqataa in ciidamada canfartu ay xoog badan geliyeen ciidamada dalka etoobiya islamarkaana la doonayo in lagu jebiyo ciidamada t b ee lafta weerarkan ay shalay qaadeen ciidamada dalka etoobiya iyo wejigan cusub ee dagaalka ayaa ah mid uu horay u cilaamiyey ra-isul wasaaraha dalkaasi etoobiya waxaana uu sheegay inay tegi doonaan goobaha hore ee dagaalka guud ahaanba furinta kale ee dagaalka iyadana isla shalay laga furay waxaa ka mid a islamarkaanay ciidamada dalka etoobiya ay weerarka culus ku qaadeen magaalada shawa robet oo ay horaantii bishan la wareegeen kooxaha isbahaysiga jabhaduhu waxaanay magaaladan ku taalla gobolka axmaarada islamarkaana waxaa shalay la arkayay iyadoo ciidamada axmaarada iyo kuwa dowladda federaalka etoobiya oo iswata ay magaaladaasi weerar culus ku qaadeen iyada oo ciidamada cirka ee dalka etoobiyana ya si ay ku duqaynayaan diyaaradaha aan ciidino wadin waxaana loo malaynayaa ilaa haatan iyadoo war aanay ka soo bixin magaaladaasi in ciidamada dalka etoobiya ay gudaha ugaleen waxaana la muujinayay iyadoo ciidamada oromada iyo kuwa weliba t b lftu ay uga sii baxayaan magaalada dhinaca bariga balse lama sheegi karo inay soo galeen ciidamada dalka etoobiya iyo kuwa weliba axmaarada ay iswatay magaalada shawa robet oo ah magaalo muhiim ah islamarkaana ah magaalo madaxda gobolka shawa oo ku taala gobolka axmarada ama ismaamulka axmarada ayaa horaantii isbuucyadan waxaa la wareegay kooxaha isbahaysiga jabhadaha oo ay horboodiso kooxda oola ee oromada waxaana halkaasi gebi ahaanba faaruujiyey ciidamadii axmarada iyo kuwii dowladda federaalk ee kusugnaa balse rawaal celiskan xooggan ee ka dambeysay kudhawaaqistii ra-iisal wasaaraha ayaa u muuqatay inay dardar culus ku soo qaadeen ciidamada axmaarada iyo kuwa dowladda federaalka oo is wata meelaha kale ee uu dagaalka ka qarxay waxaa ka mid a magaalooyinka nideed iyo dhigoola oo ku yaala xuduudda gobolka oromada iyo maamulka axmaarada waxaana halkaasi la sheegayaa inay isku farasaareen ciidamada axmaarada iyo kuwa dowladda federaalka oo is wata iyo jabhadaha oromada iyo t balfta oo iyagana isku dhinaca magaalooyinka neded iyo degola de oo ay horey u joogeen ciidamada t belftu iyo kuwa oromada eola ayaa la sheegaya in maleeshiyaadkan axmarada iyo kuwan ciidamada federaalku ay ka fureen furinta saddexaad ee dagaalka balse lama oga cidda halkaasi la wareegtay ama cidda halkaasi gacankuweynteeda haatan ay gacanta ugu jirto dhanka kale magaalada gashena oo ku taala maamulka axmaarada ayaa la sheegaya inay weerar ku qaadeen ciidamada dawladda etoobiya balse halkaasi ay difaac adag dhigteen kooxaha oromada iyo weliba tbia lafta oo halkaasi ku sugnaa muddo dheer waxaana la sheegayaa in ciidamada dalka etoobiya laga difaacay magaalada gashena ciidamada axmaarada iyo waliba kuwa dowladda federaalka etoobiya oo magaaladaasi weerar culus kusoo qaaday balse halkaasi ay kala kulmeen difaaci ugu adkaa ee ay dhigtaan ciidamada jabhaduhu magaalada ugu weyn islamarkaana ugu muhiimsan ee la weeraray saacadihii lasoo dhaafay waxaa ka mid a magaalada lalibela magaalada lalibela oo ah magaala taariikhi ah islamarkaana muhiim ka ah dalka etoobiya ayaa dhowr bilood ka hor waxaa gudaha ugalay islamarkaana qabsaday xogaga t b lfta magaalada lalibela oo ku taalla maamulka axmaarada ayaa lasoo sheegayaa inay weerar culus ku qaadeen ciidamada dowladda federaalka etoobiya iyo kuwa maamulka axmaarada oo isku dhinaca islamarkaana halkaasi ay weerarkaasi ku ekeeyeen kooxaha t b elfta oo joogay magaaladaasi kadib weeraro culus oo dhanka cirka iyo dhulka ah oo a halkaasi ay ka sameeyeen ciidamada federaalka etoobiya iyo kuwa axmaarada ayay wararku sheegayaan inay galeen islamarkaana ay dhinac ka qabsadeen magaalada lalibela wararkan oo ay xaqiijiyeen warbaahinta gudaha ee dalkaasi islamarkaana ka madax bannaan xukuumadda dalka etoobiya ayaa soo sheegaya inay magaalada lalibela ay dhinaca ka galeen ciidamada federaalka etoobiya iyo kuwa axmarada waxaana ay wararku sheegayaan in ciidamada t b elftu ay dhigteen weerar culus dhanka koonfureed ee magaalada magaaladan lalibela oo ah magaalo buulaley ah islamarkaana taariikh culus ku leh dalka etoobiya in lagu dhex dagaalamona ay adag tahay ayay wararku sheegayaan in cid uun ay qabsan doonto ama ay ku hadi doonto gacan kuhaynta magaalada balse ciidamada federaalka etoobiya iyo kuwa axmaarada iswata ayaa la sheegayaa inay u sahashay inay galaan magaalada islamarkaana ay dhinaca ka qabsadaan diyaaradaha daronska oo duqaymo culus ku sameynayay ciidamada kasoo horjeeda ee tibiya lafta isku soo wada dubo furimahan cusub iyo weliba dagaaladan cusub ee ka dhacay magaalooyinkan waaweyn ayaa ka dambaysay kadib markii ra-iisul wasaaraha etoobiya iyo wasiirka difaaca ee dalkaasi ay sheegeen inay ku dagaaltegi doonaan istaraatiijiyada cusub islamarkaana istaraatiijiyadihii hore ee dagaalkii lagu galay ay ahaayeen kuwa ay wax ka khaldameen balse haatan uu bilowday dagaalka dhabta ah waxaana la arkayaa in ciidamada dalka etoobiya ay guud ahaanba weerarkooda ka qaadeen magaalooyin muhiim ah islamarkaana dagaalada haatan dhacay laga soo sheegayo in ciidamada dalkaasi iyo kuwa maamul goboleedadu ay ku gacan sareeyeen inkastoo aan la dhayeelsan karin xoogagga t bi alafta iyo kuwa oromada eoola oo horay ula wareegay magaalooyin waaweyn oo dalkaasi ah islamarkaana khalkhal geliyey caasimada dalka etoobiya oo ilaa haatan ay ka baxayaan wadamada reer galbeedka iyo muwaadiniintoodu waxaa la sheegayaa in ciidamada dalka etoobiya ay haatan haystaan fursad kale oo ay dib ugu qabsan karaan magaalooyinkan ay hore ula wareegeen jabhaduhu waxaana la sheegayaa in fursadan ay tahay in ciidamada dalka etoobiya ay haatan adeegsanayaan diyaarada aan ciidino wadin oo duqaymo baahsan u geysanaya ciidamada isbahaysiga jabhadaha dhanka kale dadaaladii dhexdhexaadinta ee u waday madaxweynihii hore ee nigeria obosanjo haatan ahaa ergiga u qaabilsan geeska afrika midowda afrika islamarkaana dhexdhexaadin weyn ka dhex waday dadka isku haya colaadda dalka etoobiya ayaa lasoo sheegayaa inay fashilmeen dadaaladaasi guud ahaanba kadib markii dowladda etoobiya oo laga filayay inay furto miiska wadaxaajoodka ay dib ugu dhawaaqday dagaal cusub oo ay ku qaadi doonto ciidamada jabhadaha xaaladda hogaamiyihii hore ee kacaanka dhallinyarada oroomada jawar maxamed oo sanadkii hore ae dowladda federaalk etoobiya ku xidhay dalkaasi ayaa laga soo sheegayaa in xaaladiisu ay halis ku jirto xubno ka tirsan qoyska jawar maxamed ayaa sheegay in xaalada jawar maxamed ay ku jirto halis badan waxaana ay sheegeen in xabsigiio horey ugu jiray ee kaaliti lagala baxay islamarkaana aan la ogeyn meesha haatan uu ku sugan yahay waxaana la sheegaya in dowladda dalka etoobiya ay haatan dhabarka u saarin doonto dagaaladan culus ee ka taagan dalka etoobiya jawar maxamed oo ahaa hogaamiyihii kacaankii dhallinyarada oromada oo meesha ka saaray xukuumaddii t b lfta islamarkaana u sahashay in raisul wasaare abiy axmed uu xukunka dalka etoobiya qabto ayay xukuumada dalkaasi etoobiya uu haatan hogaaminaya raisual wasaare abiy axmed ay mar kale ku eedeeyeen inuu sameynayo jawar maxamed kicin shacab waxaana horaantii sanadkan lagu xiday magaalada caasimada ah ee adis ababa dawade a intaasi waxay noogu dhan wararkii <much> ugu dambeeyey aan ka helaynay dalka ietoobiya oh intaa ku kulmi doono warkan warka xiga waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo